Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarun lagu dayactirayo diyaaradaha kasoo dega geyga diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayo xarunta ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana dhismaha iska caabinayo hay'ada ka socda kuwa ka howlgala Muqdisho. Maareeyaha hay'adda duulista hawada Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay xarunta. maanta waxaa farxad ii ah in aan ka qayb galo xafladan dhagax dhigga hangarka lagu dayactirayo diyuuradaha. Hangarku muhiimad gaara ayuu u leeyahay Soomaaliya iyo baxda aviationka oo guud oo ay ku jiraan diyuuradaha garoomada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo hay-adaha la mid oo caalamka waxaa audit ku sameeya ama kormeer ku sameeya hay-ad caalami ah oo la yiraa International Civil Aviation Organization. Wasiirka wasaaradda duulista rayidka ah ee xukuumadda Soomaaliya, Durhaan Axmed, ayaa u mahadceliyey hay-adaha ka qayb qaatay dhismaha xaruntan oo ah xaruntii ugu horreysay ee laga hirgeliya magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Runtii sidii dadkii ii horreeyay ay sheegeen, maanta waa maalin weyn iyo u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna qaybta duulista hawada. Sida la wada ogsoon yahay oo loo sii sheegay, waddanka Soomaaliya wax burburi ka bacdi wax badan buu soo kabanayay. Waxaan marka in aad iyo aad ugu mahad celiyo horta qaybta diyaaradaha ama duulista ka shaqeeya sektorka duulista, oo runtii aan isleenahay intuu waddanku burbursanaa oo baabaasanaa marna ayagu inaysan baabi'in hayeen dadka Soomaaliya calankeeda hayay oo adduunka iyo Soomaaliya isku xiray. Runtii waxay mudan yihiin hambalyo iyo bogaadin fara badan ayay arrintaas ku mudan yihiin. Airborka ka shaqayntiisa iyo airborka inuu la jaanqaado, airborka waa airbor caalamiga, laakiinse inuu la jaanqaado airborada kale oo caalamigaana waxyaabo yaryar oo ayaa ka dhimana oo ay ka mid tahay hawshan aan maanta u fadhino. Marka run ahaantii waa wax loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagu waa inay isku tashadaan. Saare Cabdi Xuseen, warbaahinta City, Jowhar.